inta sheekhu yiri waxa uu u lahaayeen ee diiniga ah ee ah la aaso oo hal meedo goor goor ah loo aaso xuquuq kale kooban bay leeyihiin oo inta nool inay raadis ah waxa weeye dadkii dadka laayay waa in maxkamad soo taagan laba xal bay xaq dhowri qadiyadii aw dhinteen oo hadda madax bannaanida Soomaaliland in seeda loo ilaaliyo laba waxay u leeyihiin iyaga iyo wixii halgaway in karaamo iyo sharaf la siiyo iyaga iyo wadkoodiyo saddex waxaa ku leeyihiin dadkii waxaa geystay dowlad bay ahaayeen odhameena qabiil bay ahaayeen cid walba way lahaayeen laakiin dadkii dadkaa laayay wuxuu hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba waxay u baahan yihiin in la dabagalo oo cadaalad la mariyo waxaa kaloo fariin u diraya iminka maalmaha waxaa soo baxday dad waaweyn oo wariya meelo fagaarayaala ka hadla oo yidhaahda dadku iswada laayeen maxay qoladan snmta u badnayd u yidhaahda waxba la xaqiyo waxba la galo taas waa qalad waana dembi labaad waanay ka darday kuwii xasuuqay ragbaanta mikrofoon masaajida la kacay waxay idhaahdeen wax waa isku mida maxay la qeelnaya su-aal isweydi war ismay dilina ummad baa la dulmay oo dowladda u cabiidsatay oo xooggii dowladda lagu dilay ma jira cid kaloo saa loo dilay markuu burburintakao furto iyo dadku iyagaa gobolgobol isu qabsaday laakiin halkan awooddii soomaali ka dhexaysay oo dowladdii oo dhisan ah ayaa si gaara ummaddan u xasuuqday waxa kaloo iyana waxaan la qaadan karinaa dadkii kuwaa ka dagaalayeen maanta in la dhaliilo oo hoos loo dhigo weliba oon la karaamay xataa ay gaadho kaas waa isanama maaratay ma isagu waxa maaratay maaratay weliba in hoos loo yeeso halka ay ka aan lahayd kuwii ka dadka xoreeyey in la karaamayo waxaanu coddeer ku leenahay waa in la helaa dadkaa dadkii laayay hadkastaa gaadhay in maxkamadda saaro waa ogeyantay cadafatarta ka taagnay oo dad badani ka soo horjeedsaro leeyihiin waxaa muxasaaqay ninka qura qirsana waha boqolaal la mid oo nool baa joogay imika weli oo kuwii kaysan galeen maxaa laga gabanaya soomaaliland ku dhismi mayso in dadka xaqoodii la aaso in laga gabado in laydhaha cid baa ka xanaaqasa haddii lasoo qaado ma ku dhibta soomaaliland wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.